KNN wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaana waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u goone aqoonsi baan doonayna adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana maxay qandada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciye allay leedaa arreer kala maano anshidanta waa u shidanta hay xagee ka shidanta hay arada qiicna uma jeeday sabta meeshii ka shidanta intee waaye war maanta matoweedirka ka shidanta hay war naga tag kulanka weyn ee Manchester United ka shidanta war shidantaada ma ogey barkinta hoose budkayga soo bixi waa shidanta aadna dhahdeen xayeen dabka hadheer la shidayo xawsay aan ninka hada budka qaada rabayo ku dakhra war meeli ka shidanta hay tan isin sheegay shameerko ay dhagansada madeeyo yaa dameer leedahay oo ku dhagansaha maalinta haweenka adduunka 8 Maarso hanoolato yalla erajiri geeko oo kale haytii waana 8 Maarso maalinta haweenka adduunku waay marka shidanta madanisiin la bilaantaan shidanta wadaayay war haweenka maxaa u shidan guriga ee dabka shidan jiraan ee caruurtooda ayba ka tageene war maalinta haweenka adduunka 8 Maarso waa halka maalno ay haweenka leeyihiin haaska buran burano haaska sirowano haaska babashalane kallaada hoyoyla aanta ashala maunaaye ruuti habashigine lelelelele war maalinta san faraha wariya farahnan ka heeso wariya war 8 Maarso waba garanay waa maalinta haweenka maalinta ragga xageed ku sheegteen warniyo 8 Maarso lufteeda ayaa ragga looga maarmin inta kale nawaabo wadahay oo taasta surka mi ku qoranta war maalinta haweenka adduunka 8 Maarso oo la bunbuniye asalkeedu waxay ka timid wadamada reer galbeedka laakiin islaamku xuquuqta ka badan ayuu haweenka siiyay ragana waardiye looga dhigay oo dumarkay ilaalshaan waa la galbiyaa hooyada xajka aadaysa waa inay wadato waardiye raga qiimo ka badan waxa islaamku siiyay lama sii karo dumarka war may leeray ha quraan agorade ma buko agriisada waa ka wiin bilaantaad waad iyo hayta walaal ka sheegayto ogol yiina he kiirasiina war waxa la yiri Soomaalidan abaabulan buuqiyo ololaha maalintay adkaataan ku arkaa fagaare maana eri islaamaha aqalkiina joogo u adeega odayada masa aya diinbay ku arkeen aqbaarta warreer kale maano war ma haysane Sheikh Shakir waa booday haye he habboode intow ka booday ama uu sajabay gamaaska galkay miyuu ka booday oo xirada shii Cabdiweli maas u boodina Sheikh Shakir war booysta sidaa dufanteen ma hane tusow yiri warka naga dhageysta Sheikh Shakir isagoo garow jooga wuxuu soo saaray warqad uu ku saxriixay madaxweynaha galmudugay inuu yahay wixii hara barankii ahaayeen miyuu yiri aryaanaha ballantii waa ka baxo beentay cadle waayo maymuun biyo ba horay u tiri war waxa kale loo yiri adduunyada waxa ugu shar badan sheekh siyaasi ah saxdan degaba ma garan wayna kaashisheysa wayna kaashisheysa miyay mare sidan waan aqaana sidana waan u garana hadayga antu saantahay sirbay irib kuleedahay nima jirto war warka ay dhex gelinine Sheikh Shakir wuxuu kala yiri dagaalkii dhusmareeb ka dhacay waxaa lagu xasuuqay dad shacab ay culimada diinka ahlu sunna mid kale wuxuu yiri dawladda Turkiga ha ka dhaxdarto kalmada ay siisay dawladda Soomaaliya ee waydan loo isticmaalin lagu la dagaalamo siyaasiyinta ka aragtida duwan dawladda hayee Ahmed Madobe miya farriin qoraal ugu dirayo saas dhay yiri war madaxtooyada garow miya mid kan laga furtay war Sheikh Shakir kalo yiri qofkii gobolada dhex loo adeegsaday culimada diinka ahlu sunna ee dadka shacabka ahaa qof sunnah ayuu ahaa hay'adaha caalamiga ah wuxuu ku codsaday inay baaritaan ku sameeyaan hubka war hubuli yeel iskiri jiray ha daawun ma hayne shalad kaashada sun ku weelay aryaadaha nin halu ka maqan tahay qorofa oo gacanta galshaa la yiri oo wadaad ka dilays ma guntigu u xirti miyaa dagaal war war ma haysiin waxa muqdisho yimid wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Cabdirashid Jaramuu keenay qaadka Kenya
la toojiyo dhibaato dadka ku hayaa ara wasiirka muqdisho ay maada muhammad ahmed madaw mas wakiil ka yahayne warwaanu walaalta wasiirka arimaha gudaha dalka kenya wuxuu yiri waxaan muqdisho weemid sidii madaxweyne farmaajo uu rikiyata ay wada hadli lahayeen una dejin lahayeen xaaladda ka taagan xuduuda aryaanaha idin koonku wareerin wasiirka arimaha gudaha kenya waxa la yiri wariri inta ka wabxo wajiga ka wareejiya wariri inta ka wabxo wajiga ka wareejiya haye waawawu taayane hoow tama ka san laakiin ma maahi oo ku dheeli may leere ka saasana wariri inta wal halay asu wareeriye war wasiirka soo dhiibay waa wasiir ku xigeenki arimaha gudaha Jubaland ciidamada dawladda balan haa jooguna isu dhiibay gudoomiyaha xogeenka gobolka gado hadlana wuxuu yiri wasiir ku xigeenka waa soo dhiibay dolo waan nageynay warnamada warma haysane maanta wafdi ballaran oo ballaran oo weyn ayaa dhusmareeb gaaray abow abow waftigu haba ballaarada meega kilo la ekaaya tiri habarteeye arabi bahdi balad weyn ma la ekaayne wafdigaas war wareerkay qeylada iga dhaafe wafdiga waxa kamid ahayd senator jawaahir ahmed cilmi gudoomiyaha xogaga wadaniinta iyo abu anqura oo la sheegay isaguba inuu xogaga wadaniinta ku biiray wala laana ay guriga fuuladi dad hoogaa uma idha gali warku biilitaanka xogaa wadaniinta qof walba waa saxyarkii warnimayo waxaan idin su'aalay hadal aan gar ahayn hadii goobta la keeno dadku way isku gafaayeen waxa guura u duulay gulwadeen cadmiya oo hadda waan guure ma guura gareen oo noqde wardad walna tiin niki xogaa wadaniinta diyaarad la raaca kamid miyu noqona wariya walba ma sheedi sisin dhatee walaay ka jiray sisin leeyu wariyaala waa iska buuqaysane xogga aan wadaniga ahayn oo xagee jooga dalkeena war waxa toontaan sheega magaca toontaan la baa cid xog meeshan ku joogi kartaa jirto arada war la yaab laana idin haya idigaasta haddaan arki jirteen shacab jidadka laga xirto maanta xilli baanadii jidadka laga xirtay haa waxa la yiri geerida galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiri haa wal gadgadigii laga doonto leey ma aha waxa kala leeyahay xilli baan oo xaal qaado war waxa la yiri dab waraan ahayn iyo ninkii dhagar ku sheekeyay oo taa isaga dhiiradoon maalin qura dhaafin oo dhaar ku sii biirsado dhug iyo manka war madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan uu yiri in xilligan dalka dagaal sukay uu ka dhaco waa nasiib xumo dhinacyada gelisku ayna waxaan u baaqayaa in dagaalkaasi si degdeg ah u joojiyeen ayuu yiri dadkan la hadlayaabaan lehen duhiyo iimaane bal inay dal fooftahay aqliga dooni laga saaray wixii jaray digay bay degaysanaysaa yari abwaan suldaan tima adda reer madawiin Cabdiqaasim may baan sheegay dadku islaala loo dhegma leh midda kale waxaa hore loo yiri hadal waa yeel hadii la yeeli lahay wax harda waa ma cunteen war madawiin Cabdiqaasim hadalkiisu dardaaran buu ahaa waxaana kamid ahaa eray aan laga tagi karin yiri dambi aan galay baan haystay Soomaaliye Ilaahay u laabtay isnaafiya warwar ma haysan cudur corona viruska adduunka ku fidayay wadamo badan oo caalamka ayuu gaaray haddana wuxuu aad ugu siifaday Talyaaniga iyo Mareykanka dadkii laga helana waxaa ku jira leeri saddex qofood oo Soomaaliya hayay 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 kasoo ku day hayay ma ihnoo he lama adduunyada corona ka cabanaysa Ilaahay nooma keene annagana qaraxana rugi war waxaa la yiri war ki Soomaaliyeen u nahay duudi Nabi Aadan ana ka hadda dima fiican baa la isku dilayay maqaar baa dugaagtiya dhaleen qolo kale oo daahan maqaar baa dulobo ka tagay diinta Nabigeena maxaa la isku dilaya maxaa kiciyay duulaanka ma dalkaan qeyraad iyo lahayn daawo iyo xoolo miyaan dahab ku sheedeen oo waad na dilateen hala dumiyo hala dhis hadana hala dumiyo hala dhis ku soo jir jirnay haad sheegaysi war langili dili duugay may taas in godorona abdullo dogti tagay kontan bati war hay dhahay dulmi iyo fanniya damac iyo hawa aadmiga dunsha aryaanaha sida qurba joogtiyad madaxa soo wada xirateen xayta beriga kuli gurguro ga amane erkor war maha balaayada allah idin ka haye Shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqeysa habka online-ka. Waxaan amaar gashaday bulsho badan ee aadna ku biir. Baraka waa bishaara baraka leh, beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa. Waa business adduunyada ku ballaartay ee ku biir Baraka online. Kuniyo bulshadu ka ma malan tahay. Ya taafiye ha
كلمية نيز ندوك وحاي كور جلين إيسا إذا عادها عادي استي باهين تا غوز غوز يدا فريمها إيا إذا يدا إذا عاد كلمية ودياري سيريك استياشي إذا إيا معاميشي إذا قناعسي إني كوان توبان حقوق وحقوق أجارة إذا عاد كلمية كنا بحيسي مسكح مرق إيا مال لما نستعمالي كروفة سحلاان دقنين هادا بانور باهين تي أنكهارين فالكاسي بلالقادة وحان لتكسن دونا شرعيقا dardaaran hadii aad dadaashiin waa diyaarsan kartiine dib ugu laabta naftiina ogow wax aadan lahayn kuma qancin kartid dhageystahaaga ee ku qanci waxaad leedahay gacansiin waxaan diyaar u nahay idaacadii xayeysiimaha goos goosyada iyo fariimaha ay sameeyso KNN naga codsato inaan caawin doono KNN dadaala u gara KNN kulmiye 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 aad wa kulmiye